gudoomiyihii hore ee gobolka gedo haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee laga soo doortay gobolka gedo xildhibaan maxamed muxamed maxamed m m ayaa deeq xoolo nool ah waxa uu gaarsiiyey ciidamada qalabka sido ee ka howlgala degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo xoolahan oo ka kooban 2 neef oo geel ah ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed cali xaashi diiriye oo wakiil ka ahaa xildhibaan m m ayaa ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada garbahaare cabdi barre dhagay isla goobta ayuu gudoomiye ku-xigeenku waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada oo ugu horreeya taliyaha howlgelinta guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka raxmaan raxiim waxaan halkan ooga mahadcelinayaa odayaasha geelana gudoonsiiyey oo wakiilka ka ahaa xildhibaan maxamed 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 aadan m m oo saaka geel deeqa soo gudoonsiiyey maamulka degmada iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed odayaashaasoo sogaaminayay suldaan cali xaashi diiriye sakiir xildhibaan maxamed maxamed aadan 2017-2018 iyo yuu ka mid yuu ahaa maxaa la dhihi jiray gudoomiyaha gobolka gedo waxqabadkiisii baan aada u xasuustaa anugu waxaan ahaa maamulka markaas la shaqaynayay waxa weeye garbahaare wixii uu ka qabtay ama gobolkaba uu ka qabtay aad baan uga mahadcelinaynaa waa wax taariikhi ah oo la wada garan karo amniga iyo horumarka labadaba uu ka qayb qaatay amniga wuxuu uga qayb qaatay waxyaaba fara badan gaadiid sidii maaragtay burburkii 30 sano oo aan maaragtay ciidamada xoogga dalka ay joogeen gobolka gedo oo intaas dowladihii soo jiray oo soo shaqaynayay gaadiidkii hubkii maaragtay dowladdu ay lahayd weli nama soo gaari jirin isaga hortiis in marka gaadiid iyo ciidanka xoogga uu lahaa oo baydhabo ku go'doonsanaa in halkan la keeno juhdi badan buu ku bixiyey waxaan dareemaynaa oo haddaan reer garbahaare aan dareemaynaa bara saabkanagii hore ahna hadda xildhibaanka maaragtay dowladda federaalka ah inuu maaragtay hadduu maanta noqday xildhibaan inuu noqday waxqabad xoog leh inaan heli doonaan aaminsannahay dadka garbahaare jooga iyo gobolka gedo guud ahaan xildhibaanada kale oo waxaan leeyahay dowladda federaalka oo gobolka ka soo jeedo oo sanatarada ay ka mid yihiinna waxaan rabnaa inay ku daydaan maxaa la dhihi jiray xildhibaan m m taas waa saas tan kale waxaan rabaa marka geela anoo maamulka degmada garbahaare ka wakiila inaan geela ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu dambeyntii dhabma cabdiqaadir xuseen shire taliyaha howlgelinta ayaa u mahadceliyey xildhibaan m m bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa laygu wareejiyey saakay geel uu soo gaday xildhibaan maxamed maxamed aadan m m oo ahaa bara saabki hore gobolka annagana aad buu yacni isugu keenta xaluujiyey inuu nataa kuleeyo sida macnaha darawaliinta halkan laga diray oo baydhabo loo diray oo baa gaadiidka soo kaxaynayay hub badan oo hallaysnaa zuuga oo hallaysnaa oo qarash lagu bixiyey oo gobollo kale laga keenay qalabkiisa geeli aad noo soo gaday ood noogu soo dhiibtay muxuu ahaa odayga cali xaashi oo maamulka degmada uu ku wareejiyey waa laygu wareejiyey wa kuwaa meesha taagan waan la wareegnay saaka aad iyo aad baadna u mahadsan tahay maxamed cabdi aadam raadiyaha iyo telefishinka qaranka garbahaarey